waa meedka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Salaada janaasada ayaa lagu la dugtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo ay kaga qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii wax ka yaqiinay taariikhda marxuumka geeriyooday ayaa sidan yiri: ma taqaaneen ugu weyn oo uu naga tegey haliyay geesi waddan iyo Soomaaliyeed oo dalka u soo halgamay, shaqo badan u soo qabtay. Ilaahay ha u naxariiso, annagana sabar iyo iman naga siiyo. Taariikhdiisa lagama sheekayn karo, waxay u baahantay waqti dheer, laakiin haddana waqti maayo. Hadda ii taga waa dhaqaaqaya, askayna ka qayb galaan rabaa. Marka ilaahay ha u naxariiso, sabar iyo iman naxariiso. Taariikhda umadda Soomaalida ku lahaa Xasan Abshir oo halkan lagu soo koobi kareen. Maanta airbodkan taagano janaasadii baanu ka soo qayb galay, waxaanan leenahay runtii ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Taariikh badan kama sheekayn karno, waayo waqtigaa iska ciriiri ah, dadka intiisa kalean u daynaya. Laakiin anigu qaybtan waan ka qaadan karaa. Xasan Abshir waa qaybtii sportska. Xasan Abshir wuxuu ahaa dadkii sports Soomaaliya soo dhisay, buu kow ka ahaa, ama naadi ha la yidhaaho ama qaran ha la yidhaaho. Waan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan eheladiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii. Anigu waxaa calaamad gaar ah aan leeyahay waxay u ahayd Xasan Abshir, Allah u naxariisto, shirkii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenay carta. Wuxuu ahaa dadkii wax ka aflixiyey dowladda maanta la harsanayo hooskeeda. Wuxuu ahaa dadkii dhidibada u soo taagay. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo wixii uu Soomaali u qabtay. Waxaan leenahay dadku waa dhimanayaan, Xasan ma dhimana, wuu dhuuntay, wixii uu ka tegey baa arrada yaalla. Waxaa maanta naga baxay nin qaali ah oo udub dhexaad u ahaa dowladda Soomaaliya ilaa maalinkii xornimada la qaatay. Ilaa maanta aan oran karaa soo dhalinyara, ciidan militari, ciidankii qarankii xoogga weynaa ka mid ahaa, saraakiishii ka soo qayb qaadatay maxaa la yidhaahdaa dhisidda ciidanka ka gaaray Kornayl ciidan, hogaamin dagaalka 77, dadkii harar korkeeda tegay ahaa, weliba dhaawac ka soo gaaray. Marxuum Xasan Abshir Faarax, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa saacadaha soo socda la filayaa in lagu aaso magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.